mar soo maamula inuu mar labaad ku soo laabto iyadoo sidaasi la fiirinayo. Haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne ugu mucaaradka badnaa ee waddankan madaxweyne ka soo noqda, wax badan oo maarata wanaaga waddankan uu ka qabta madaxweynuhuna ku mahadsan yahay. Wax badan oo maarata la rabo iyo maarata challenges fara badan oo waddankan ka jiri jirina uu abuuray, waxyaabahaasoo dhan marka laas barbardhigo, aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne farmaajo inuu ku joogo waddadii guundarada, waayo waxaa badan taxaalufka iyo isbahaysiga isaga ka dhanka ah ayaa aad ugu badan dalka. Cadow tiro badan ayuu leeyahay, mucaarad fara badan ayuu leeyahay. Ma jiro maanta hal maamul goboleed oo si wanaag ah madaxweynaha ku taageersa, ma jiro ayaan aaminsanahay aniga. Maamul goboleedyada koonfur galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, intaba nin walba macnaha dantiisa ayuu ka eegaya, laakiin hadinta sidii maaragtay madaxweyneyaasha hore ku dhici jirta ayaa garabkiisa laga dhixi doonaa xilliga doorashada ama marka codbixinta la gaaro. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay sababi doonaan guuldarrada madaxweynaha ayaa maaragtay ayay sababi doontaa aakhirka. Wayo saaxiibo madaxweynuhu ma haysto ayaan aniga aaminsanahay, jabaanadii ma haysto, maaragtay kuwa hadda soo bixi doona say noqon doonaan iyagana lama oga. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan madaxweynehay kahor gudban yihiin, marka waddadii guuldarrada inuu hayo ayaan aaminsanahay aniga. cabdirasaaq nuur jimcaale oo ah aqoonyahan mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada muqdisho wax ka dhiga wuxuu ila falaqeynaya xaaladda siyaasadeed ee adag ee soomaaliya. Dhinaca kale, macno kale ayuu yeeshay ama loo yeelayaaba kulanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland la filayo inay ku yeeshaan magaalada muqdisho. xaaladdii adkeed u eshalay shacabka magaalada muqdisho ay galeen ee go-doonka ahayd ee socodba loo diiday oo dadkii xanuunsanaa iyo ardaydii iyo ganacsigii iyo intii kaleba ay shaqayn waayeen, waxaa la sheegayaa in culays kale oo dhibaato oo xoog leba ay tahay maqnaashiyaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo xilkaasi ama booskaasi u ahaa mid ka mid a saamiyada siyaasadeed ee ugu adag. Xirsi Iimaan oo ah aqoonyahan ku sugan magaalada muqdisho ayaa tilmaamay natiijo walba oo ay soo saaraan saddexda madaxweyne inuu yahay ama ay noqon doonto mid aan u cuntumin bulshada soomaaliyeed. marka koobaad, horta waxaan rabaa inaa shaqaalaha iyo maamulka iyo madaxda raadi kulmiye aan u mahad celiyo adeega ay bulshada u hayaan. Kadibna waxaan rabaa inaan ka hadlo wejiga ay yeelatay siyaasadda Soomaaliya oo shalay iyo maanta iyo saacadihii u dambeeyey. Sida muuqata ama Soomaalida wada ogyihiin ba dee marxalad kale guuraha lagu jiraa, doorashoon baa laisu diyaarinayo laisu hayay baryahan. Shirar badanaa dhacayay, kiidhu somareeb one iyo two iyo three. Hadda waxaa muuqata facekii haddana afaraad inuu socdo. Mar walbo shir la galana bahashu siyaasaddu way sii maaratay murgaysaa. Waxaa ugu dareedba wejiga hadda soo baxay oo siyaasaddii Soomaaliya isugu keenay saddex nimo ilmaadeera oo ummaddii oo dhan yani Soomaaliya arrimihii Soomaaliya ka wada hadlaysa, bawrshiiri Soomaaliyana hal xubin isku ah Soomaaliya sida la socoto qaab oo qabiilaha waxaa lagu qaybsaday oo shan beelood la yidhaahdo, dadka qaarna u yaqaaniin 4.5 saddex nin oo isku xariga oo ii sheeg saamiga Soomaaliya hal xariga ah ayaa hadda wixiiyihiin waxaan hadlaynaa Soomaaliya. Afartii kale way ka maqan yihiin, banaanka iga joogaan, ayagaa la fiirsanayaa, ayagiina maqan meeshii ay caqligu ka aaday dad xishoo maayaan. Indhihii Soomaaliyeed baa eegaya waxa laga hadlaa uu arrin Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeye waxaa hadda laga hadlayo masiirka iyo ummadda Soomaaliyeed maahane waxa weeyaan labada madaxweyne dood ay ka qabaan natiijadii ka soo baxday shirka dhusomareeb oo ay ka maqnaayeen. Marka ma ka yaro soo ma dhihi karno way ka yar tahay saddex nin oo madaxweyneyaal Soomaaliyeed ah way go'aaminayaan masiirka Soomaaliya waxa weeyaan oo keliya inay la qancinayo labada madaxweyne maamul goboleedo natiijadii dhusomareeb wax ka qaba. Okay, sida u dhigtay haddii inta loo raaco waxaa laga wada hadlayaa oo masiirka Soomaaliya oo hadda dhusomareeb laga soo wada hadlay labadaani ka maqnaayeen
waxay ahayd dadil uu noqonayo oo nimankan la qancinayo la waxay oo meesha shirku ka maqnaayeen wixii meesha ka soo baxana doodi ka qabaan hadii lagu noqonayo oo ay tahay in arintii laga hadlayo waxa laga hadlayna wax arin Soomaaliyeed waaye wax saddexdoodu leeyihiin maaha wax qolo gooni leedahana maaha cid gooni oo hadda geel laga dhacana ma jirto oo la qancinayo ama gabar laga kubsaday wax laga hadlayo wax weyn oo isku qancinayo waa madaxadii xaaladii Soomaaliya waaye waa masiirka soobada Soomaaliyeed way maqnaayeen waa sax waxbay karteen sax weeye laakiin ma haboona mana qurxana saddex nin oo isku saami ah oo Soomaaliya shanta qaybood hal qayb ka ah inay dhahaan haddana naga soo shirayno soo qancinayne inta kale hana la sugeen oo banaa nala fiirsadeen arrin aad iyo aad laba xishoodo ay tahay weeyaan marka laakiin laftirkooda nin siyaasiyo oo Soomaaliya oo ummadda yani ka raba ii sheeg rabaa inuu mas-uul noqdo mas-uul loo aqoonsado oo yani Soomaaliya dhan yani mas-uuliyadda Soomaaliyan hayaa dhahaya inuu laba nin oo kufumila oo meel gooni la galo ina arrimaha Soomaaliya ka hadlayna isku qancinayna inagu wax uma loo sheegan maahan wax caalamka caw yani dad xataa aqaligooda foorno looma sheego waa wax shaqaynayana maahan laakiin waxaan ka rabaa xirsi imaano labada madaxweyne waxayna abuureysaa yani qalalaasa siyaasadeed iyo weji kale siyaasadeed ay bixinaysaa tafsiir kale la bixinaya oo hadda muuqda haddii hadda kuwii kale dhahaan saddex nin oo isku beenaa wada hadashay waxay jeeyeen waxba kama jiraan anaguna yani oo la boodo waa xaalad abuurmi karta way kacdoona ka dhala karo way natiijada marka laga reebo kulankan gaarka ah ee dhici doona oo ay yeelan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ka hor waxaa jirtay kulamo kale oo arrimo siyaasadeed oo talo iyo wax isu sheegid ah oo ay labada madaxweyne maamul goboleed la qaateen saacadii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ka mid ah madasha xisbiyada marka soo door kale ma jiro dhinacyada kale aad u hadlayso soo halka kama joogaan siyaasadda okay ayada rasilkeeda weyn waa muuqataa waxa weyn waxaan rabaa siyaasadda isfarxo oo baasha nagu soo tahay ayay isku nimanka waa u jeedaan waxa inaysan qaab lahayn u jeedaan iyo waxay rabaan inay indhaha ku duuflaaliyaan indhaha eegaya shirkooda fiirinaya baldaqankoodu iyo dadnimadoodu inay yani sidaas ku wanaagsan yihiin saddex nin oo isku jufo ah oo hal xarig isku ah shanta qaybood ee Soomaaliya ka kooban tahay waayadan dambe wax lagu qaybinayay shan yani shantii qaybood hal xarig niman isku ah oo saddex nin ah inay dhahaan arrimaha Soomaaliyan ka hadlaynaa ishu way eegaysaa oo dadku waa la eegayaa ilaa dadku inday wadilan yihiin dadku wada aqli waa dadka qof cid walbana way ogtahay saamigeeda qof walba diyaar yahay inuu isagu kana hadlo laatana oo cid hadda yani marti uma ahan laakiin kulamadan hadda Xasan Sheekh maanta lala yeeshay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Xasan iyo lala yeeshay waa boor isku qarin aniga sidaa u gar siyaasadda sida hadda barnaamijyada hadda aan fahmayo dadku way fahmi karaan boor isku qarin waaye oo ah in yani xoogaa la miciyo saddexdiini kulankooda oo soo hore ka dhicin oo xoolaha meelo la soo marmaro waayey oo la yiraahdo dadka indhihii eegaya rabaa in laga iska jeediyo oo la yiraahdo kulamada qolal qolal hebeley la kulmeen hebeley la kulmeen waaye marka micna sanay mayso waaye marka tan shalay saa waa ogtahay labada ee kaskoontaro balcad af gooye iyo magaalada dhan oo shalay waa waxay ahayd banda weeyeed dhaqdhaqaaq ma jirin weli sidii ay bandhigu u jiraa oo dadka weli wala kala xirin yahay waxa intaas loo sameeyayna waxa weeyaan waa saddex nin oo isku gifaa shirkooda waxa la ilaalinayaa amni maahane waxa laga baqayaa dadku aanay kacawa kacdoon ku dhacaway waa ciidamada meela loo daadinayo waaya marka yaa weeye cidda leh mas-uuliyadda in ay maqan yihiin madaxweynayaashii kale ma waxaa qaadanaya dadka maqan ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah mise waxaa qaadanaya kuwa hadda yimid ee Puntland iyo Jubaland mise madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan doona mas-uuliyadda wixii ka yimaada haddii fasiraad qaldan laga bixiyo kulankan dhici doona caawi iyo maalmahan horta mas-uuliyadda looga sinna midda koowaad waxaa qaadanaya Farmaajo qaadanaya oo dimuqraadiyadda Soomaaliya
waxay dooratay farmaajo dooratay madaxweynuhu dooratay asaga kursiga Soomaaliya ku fadhiya oo taas looma sinna midda koobaad wixii caqabada meeshaad ka yimaada cawaaq xuma ah iyo wixii dhibo ka yimaada iyo qalalaasi ka dhasha farmaajo qaadanaya dadkuna inay indhaha qabsadaan ma ahan masiix kursigii hadda kuraastii qayb ka mid ah isagaa sal saaran oo hadda kursigii beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a kursigeediisa ama qaysiga oo ay ahayd shirarkan inuu go-aamiyo weliba kii fulinaya ah isagaa ku fadhiya salka u saartay ama jeerka u gashaday ama sidii u taqaano isaguna muxuu rabaa inuu kii uu kiishii ku shaqaysto kii kalena asaga saamad u haysta wuxuu diidaya shirka la sheergo diidaya inuu qaydiyada la wadaago diidaya dadkuna dad aqlila maahan marka xirsi imaan waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed qabiil maaha markii loo eego waxa waajib ka saaran yahay cid kastoo tabasho qabta inuu qanciyo ha noqdaan kuwo isku beela ama ha noqdaan laba ilmo laba wiilo isla dhashay ama ilmo adeer ha noqdaano ama isaga ku jifo ha noqdaano madaxweynaha wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaasoo dastuurka iyo awoodiis u siin maayaan inuu qof kasta oo tabasho qaba u qanciya oo aan arrintu laga dhigin qabiil. Okay, waa sax waaye inuu dadka qanciyo xaqa loogu leeyahay laakiin markii runta loo hadlo oo arrinta jirta si saxa loo eego madaxweynuhu saamigii yani Soomaaliya saami ka mid uu ku taagan yahay shantii qaybood qayb ka mid uu ka yimid uu kusoo arooraa labadan kalena iyo isaguba waa isku hadlug hal xarig bay isku yihiin xariggii kaleoo sheerarkii kale mid kamidana isagaa sal saaran ama jeega ugu jiraa haddii ay tahay inuu labadani qancinayo waa laba nimo maamul goboleed yani oo hadda anigu isheeg maxaa loo qabtaa malihii laakiin shir baal dhacay shirkiibay wax ka qabaan in la qanciyay xaq u leeyihiin sax waaye maxay ahayd marka in si aan madmadow u dhalan dadkana aan shaki iyo mugdi loo kala gelin in madaxdii kale loo waco saddexdii kale loo yeero shirka kasoo qayb galaan lagu noqdo wixii laga wada hadlay meesha nimankaanu ay shaki kaka qabaan la qanciyo iyadoo la wada joogo la qanciyo laakiin nimankan la rabo in la qanciyo nimankan la rabo in la dani iyo axmed madoobe waxa gooniya isku haystaan waxay madmadow ka qabaan waa doorashada yani laba kun iyo labaatan oo ladhabo in hadda la galo oo la sugayo waa wax Soomaaliyeed wax iyagu ay leeyihiin maaha Puntland iyo Jubbaland wax goori kama maqna in la qanciyo markaas la qancinayo maamulkii kaa oo shirkii lagu noqdo oo dadka shakiga iyo mugdiga aan la gelin wax meel kaliira maalin cadeyn iyo wax cad in lagu wada hadlaa rabaa madaxweynaan nahay laba nimoeeradayaan arrimihii Soomaaliya kala hadlayaa kursigii baawur sheerinka beeraha kale u ahaayeen jeebku ugu jiraa oo miiska inuu yimaadaan diidanahay magacaabi maayo waxba loo sheeri kara maahan dadkii hayna waa joogaan anigu haddii hadda laygala tashanayo si kalaaba oran lahaa laakiin iyaga aqligooda waxay isahayaana la arkayaa oona u xisaabtamayaa layskaga aamusi maayo laban saddex nimo isku jufaa wiilaha Soomaaliya kooda hadlay ma dhaho wallahi laga aqila laga aamusi waxa la sii aamusi darima walaana ceeb ay iyaga naftirkooda caadi ku tahay berrinta waxay dadka u sheegayaan haddii dhibiyado oo kacdoo ka dhaco oo laysku xumaado oo shaki yimaado oo hadda arrintu ay gadaal u sii farto yacni ay lagu una sii baxdo ama meelo kale usii dilaacin maxay dadka u sheegayaan ay ku qancinayaan hadda ma waxay dadka u sheegi karaan innaga arrimihii ka wada hadlayna Soomaaliya isku xadigna waa nahay afarta kaloo ba loo kaadiya annagana suga masia sida ka oran karaa ma oran karaan xirsi imaan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah aqoonyahanada magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si gaar ah wuxuu isdul taagay go'doonkii adkaa oo ay shalay shacabka Muqdisho wajaheen iyo kulanka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo